samafale cabdimaalik muuse coldoon oo muddo ka badan hal sano iyo dheeraad ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada hargeysa ayaa maanta xorriyadiisii dib u helay, waxaana xadhigiisa hore u cambaareeyey dad kala duwan oo ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan ururada mucaaradka ah iyo weliba hay-adaha kala duwan ee u dooda xuquuqda aadamaha. Maanta ayaa uu si rasmiya xorriyadiisii dib u helay kadib markii cadaadis kala duwan xukuumadda Soomaaliland lagu saaray, lagana codsaday in si degdeg ah xorriyadiisii uu dib u helo. Wariye cabdimaalik muuse coldoon: maanta inaan xorriyadeedii helay, maanta ay taariikhdu tahay 15 Shawaal 1444 hijriya oo waafaqsan 6 bisha 6aad 2020-ka. Anigoo la xiray magaalada Burco laga soo qabtay taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 4-aad ee 2019-ka. maanta xor baan ahay, ilaahay baan u mahadnaqayaa. Laka alxamdu yaa rabbu xataa tarda walaka alxamdu idaa radayt walaka alxamdu bacda rida. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mahadnaqaan la soo koobi kara. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad isweydiinaysaan qaabkan ku soo baxay, waxaan ku soo baxay cafis madaxweyne ayaan ku soo baxay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntayda. Ma magacaabi karayo, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo runtii yani waxa weeye goolkii ugu dambeeyey dhaliyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Cirro oo runtii ku dadaalay inaan xorriyadeedii helo. Waxaanan ilaaweyn oo isaguna ka qayb qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna siidaynteedan ugu dambeysay ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi aqbalaada uu ka aqbalay inaan xorriyadeedii helo. Waxaan kale u mahad celinayaa qof iyo dhinac iyo hay-ad cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta xorriyadeedii helo, oo ka xumaa inaan xidhnaado, oo ducaynayay oo ku taamayay oo rajaynayay mar inaan xorriyadeedii helo. Waxaa jira dad iyo aan la garanayn oo dacallada caalamka jooga oo aan magacyadooda la aqoon oo khayri weyni rajaynayay oo garab istaag weyni muujiyay intan gudaha ku jiro. Ilaahay baa kuwa og, ilaahay baa kuwa og. Waxaan mahad celinayaa hay-adaha xuquuqda aadanaha ee ka shaqeeyey ee arrimahayga ka hadlay, kuwa wadaniga hay-adda xuquuqda kuwa wadaniga sida hay-adda xuquuqda aadanaha ee Hargeysa iyo qaranka, iyadana waan mahad celinayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa oo aan marnaba aan iga hadhin Amnesty International, Munadamat Alcafwa Adawliya, iyadana waan mahad celinayaa. Hay-adda Human Rights Watch, iyadana waan mahad celinayaa. Baarlamaanka Midowga Yurub oo arrinkayga ka hadlay, isagana waan mahad celinayaa. Jeel baan ka soo baxay, waxa weeye warbaahintuna waxa weeye halkan aad igu timaadeen. Waxaa jira dadyo badan oo aanan ogeyn oo dhaqdhaqaaq sameeyey. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadaydii muxuu ahaayey ee garabkayga ahaa ee markasta muxuu ahaayey arrimahayga ka hadlayey ee arrimahayga markasta muxuu ahaayey idinla wadaagayey. Ma ilaawi doono, waxa weeye way badnaanayaan oo runtii waxaan diidayaa inaan magac gaara xusaan diidaya. Ma doonayo maanta inaan hebel idhaahdo, haddaan hebel ku bilaabo hebeladu way badnaanayaan. Maanta waxaan doonayaa muxuu ahaa inaan intaa ku soo koobo. Waxaan si gaara oo aan ilaaway oo ay tahay inaanan ilaawin hooyaday, oo runtii iyadu xidhnayd anigu maan xidhnayn. Hooyaday baa xidhnayd, waxa weeye buraxay ka imanaysay, halkan ay igu imanaysay, waxa weeye garabkayga ahayd, ehelkayga, waxa weeye sida ay igu samreenna. Jazaahum allahu khayr. Maanta anigu halkan muxuu ahaa weeye hadal argoosiya ama hadal maaga ka odhan maayo. Waxa weeye maanta waxa weeye waxaan waad ogtihiin yani marxalada aynu ku jirno iyo xaalada aynu marayno waa marxalad muxuu ahaayey ay tahay inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu maanta gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu bog cusub furno. Waxaan leeyahay anigu hadalkii uu ku yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu jeelka ka soo baxay walaaladii ayaan aniguna leeyahay. Waxa weeye shaydaan ayuun baa ina dhex galay, wax kale ma jiraan. Waxa weeye maanta waxa weeye xaggii dambe eegi mayno, xaggii dambe waynu ka nimi, bal xagga hore aynu muxuu ahay u soconno.